kulanka xoojinta iyo dhismaha nabadda ay soo qaban qaabisay CDCH oo kaashanaysa hay'adda SIRC ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankan ayaa waxa ka qayb galay cuqaal waxgarad iyo ururada bulshada. Dhalinyaro ugu horreyntii kulankaasi waxa ka hadlay oo furay Axmed Cali oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka loo qabtay kulankan. Kulankan maanta waxa uu la xiriiraa marismaha nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Kulankan qabanqaabadiisa iyo qabashadiisa waxa iska kaashaday dabcan jaamacadda SIRC oo waddanka Sweden ku taala iyo forumka SYD. Waa sanadkii labaad ee dabcan aynu sahaminayno ama la sahaminayo waxyaabaha nabadda saameeya ama nabadda dabcan ku taxalluqa dhismaheeda ayaan halkan kaga doodi doonaa. Kulankan dabcan wuxuu daba socdaa kulanno hore ama xogo hore oo la ururiyey oo dabcan gobolka Togdheera waxyaabaha nabadda saameeya dabcan. Imika halkan waxaan ku joognaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku joognaa madax dhaqameedkii, ardayda jaamacadaha, bulshadii kale, NGO-yadii ama civil society wax la yiraahdo, ururada bulshada. Dabcan waxaan markaa rajeynaynaa in wax ku ool ka soo bixi doonaan. Xog bay ku wadaagi doonaa halkan. Xogta idinkuna aragtina ka dhiiban doontaan kulankan markaa tababar maaha. Waxa weeyaan kulan dabcan aynu macluumaad badan ku wadaagayno, dhinaciina wax badan baa laga filayaa. Waxay doonaan qof kasta halkan dadkan soo xilnay halkan ugu yeedhay waxa weeyaan dadkii aanu tuhmeynay in mowduucan dabcan si uu u saameeyo ama quseeyo. Marka waxaan rajeynaynaa qof kasta halkan fadhiya inuu rayigiisa uu ku biirin doono dabcan wax kastoo dabcan madaxa ku soo dhaca oo dooda ku salaysana inaad dabcan afkaartada ka dhiiban doonto. Waxa iyaguna halkaasi ka qaybgalayaashu soo bandhigeen waxyaabaha muhiimadda u ah adkaynta iyo xoojinta dhismaha nabadda. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24